ciyaaraha sida kubadda cagta waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay dhallinyaradu kaga fogaadaan tahriibta iyo balwadaha kala duwan ee laga isticmaalo dalka. Halkani waa garoonka lagu dheelo kubadda cagta ee degmada Garadeg, waxaana galabnimadii maanta laga daafuray wareeg ciyaareed ay ku tartami doonaan 8 kooxood oo ka dhisan degmadaasi. Wareegan oo qabanqaabadiisa lahaa mid ka mid a ciyaartooyda degmadaasi ayaa wax halkaasi ay ka sheegeen ciyaartooydii loo qabtay wareeggaasi inaanay wax gacan qabasho iyo taageero ah aanay ka helin wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, iyagoo baaqu diray xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato baahiyaha ay tabanayaan. waxaana halkaasi ka hadlay garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaartaasi iyo qaar ka mid a ciyaartooydii loo qabtay tartankaasi. waxaan taagannahay waa garoonkii degmada Garadeg, waxaan furaynaa wareeggaasoo uu soo abaabulay ama u furay inay yaro dhallinyaraa Yaasin Yuusuf Jaamac oo markii labaad ee uu soo caawiyo sportigan. waxaan leenahay ku dayashaad mudan tahay, dhallinyartuna ha kugu dayato cid kastoo magaalada u maqan. waxaan leenahay cid u maqan ama xukuumada ku halaysan yaanay jirin ee degmadiinni iyo sportigiini dib u soo eega. asxaabta qaranka haddaan dib ugu noqdo, waxaan leeyahay soomaalidu waxay jeclaa ninka iyo jiilaalku waxay ku jiraan dagaal, waxaase guulaysta kay gabadhu raacdo. taa macnaheedu waxa weeye markaad nin tahay ee waqti adag aad ku jirto, haddii gabadhu kaa raacdo jiilaalku kaa guulaystaa. haddiise gabadhu ay noqoto qof fula garanaya dantii, waxaad noqotaa qof guulaysta waqtigiisana. caqaabta qaranku waxay ku jirtaa dagaal, waxaase guulaysta kay dhallinyaradu raacdo. taasi been maaha. waxaan leeyahay halkan waxaa taagan 8 kooxood oo heerka koowaada ayaa garoonka galabta ku sugan. laba ka midi way safan yihiin wayna ciyaarayaan. 8 kooxood waxay noo sheegeen inaanay wasaaradda wax dayactira weligood ka helin intay degmada joogeen. kuwii ka horreeyana sidoo kale ahaayeen. xukuumaddii hore waanu ogeyn wax sportiga weli maana arag. sportiga dhinaciisa wasaaradda sidii hawada ayaa sometimes soo caawin jirtay, dareysay usoo dhiibi jirtay iyadoo wasaaradda sportigu jirto. laakiin waxaan leeyahay iminka, inkastoo dalkuba qafilan yahay, qafil dheeraadaba tan saaran waanu ka jabin doonaa qafilka. sheegaynaa ama ka shaacinaynaa inay xaggan bahdan sportiga ay waxba nooga qaban xagga xukuumadda dowladda, oo waxaynu soo gaarsiiyeen ama agabaynu soo gaarsiiyeen ayna jirin. kaba soo qaad garoonkayga waa ka sidaa weeg. hadday noqoto wareeg annagaa furanna, hadday noqoto kubado annagaa iibsanna, hadday noqoto kaba annagaa iibsanna. wax kasta oo ku saabsan sport, meel kasta ee sport team ka dhisan yahay waxaa laga qabtaa. garoomada waa taa loo dhagax dhigayo, waa kuwa garoomada rooga loo dhisayo, waa kuwa garoomada meel kastaba dee na dhiirigeliyey Yaasin Yuusuf Ismaaciil oo ah inan yaroo nalamida oo wareegyada noo fura oo koobabka noo fura. koobka ugu dambeeyey rabadaanta isagaa noo furay, iyo koobka dambeeyey koobkanba. waxaan iminkadan dowladda ama bahda sportiga aanu ka haynaa oo weli naga soo gaaray ma jirto. xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku cabaaraynaa gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha sportska inaanay waxba u qaban degmada Garadeg sportskeeda uu garoonkeedii iyo sida uu sidaa yahay. waa Maxamed Kumburi, Star TV, degmada Garadeg.